yaqaan Cabdiqani Mandela halkan ayaan kula kulmay waxa uu ka mid yahay bulshada kala duwan ee saaka ka qayb qaadanaysa ololaha lagu nadiifinayo magaalada Boorama ee Sheeraha ee u dhawaan maalintii Khamiista ahayd ee ciilaamkii uu jeediyay Maayir Maxamed Axmed Warsame Barade dhamaantood soo jeebay gariyaqaan Cabdiqani Mandela MM ku soo dhawow balka horan saaka dareenkaaga iyo sida ay hawluhu u socdaan MMTV markii hore way mahadsan yihiin saaka waxaanu ajiibnay debaaqi Maayirka Maayirku wuxuu ku baaqay in Boorama la nadiifiyo nadiifintaasi waa mid waajib ah oo mas'uuliyadda reer Boorama degmada Boorama saaran iyo magaalada Boorama saaka shaqadii qaranka markii aanu soo qabannay ka bacdi waxaanu nimidnay halkan si aanu qayb uga qaadanay mas'uuliyaddeeda taasina waxayna faraysaa in Boorama isku kaashato inay soo codsato bilicdeedii waxaanu ku faraxsanahay in dawladdu faantay barnaamijkii nadiifi Boorama ee ay Boorama lahayd in dib loo soo celiyo oo waliba la dawladeeyo oo waliba la nidaamiyo oo Maayirku hoggaamin iyo halabuur waliba uu ku daro baaqaandiri waxa weeyaan Boorama inaynu nadiifsan karno inaynu sheegaynaa inaynu qurxisan karno inaynu cagaar ka dhigi karno inaynu dhisi karno Boorama cusub oo waliba si wadajir aynu u dhisi karno.